بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن داوديال ميل كستو آنغا داون ايسان حالكني وا استوديا تي فيغا يونيفرسال لأي مغالا دا مقدشو داوديال وا هذيها آنو كوبال نسانين برامج كي فنك يسوغانتا وا كداوتان تي فيغا يونيفرسال تدبات كيبا مر برامج كي وحانو كو اغنا قيبها كلا دوان اي فنكا سوماليات إنغو كو رايسان فنانين تا عصب كوي هوري ciyaaraha fanka lordansiga ama hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sidoo kale abwaanada iyo halabuurada Soomaaliyeed ayaan barnaamijkan qayb ka siinaa oo fankooda barnaamijka aanu dadweynaha Soomaaliyeed ku barnaa isla markaana ku gaarsiinaa barnaamijka todobaadkan daawadayaal sida aad wada daawanaysaan waxa marti ugu ah fanaanada daada yar fanka ku cusub waa Nadar Maxamed Cilmi oo aan filayo inay tahay markii ugu horeysay oo ay goosato go'aankeeda in ay meel publiga bulshada kala hadasho gaar ahaan TV-ga Universal ayay ku cusubta caawo markii ugu horeysay tahay ay studio-ha noogu timaado waxana ay dadweynaha Soomaaliyeed halkaan ay kaga gudbi doonta taariikhdeeda faneed iyo waliba hammigeeda in caafanka ah ee mustaqbalka dhow iyo kan fogba Nadar soo dhawow dabcan waxaan filayaa waa markii ugu horeysay oo studio ama TV-da kamida Soomaalida aad timaado dabcan waliba nasiib baad u yeelatay inaad TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho aad timaado soo dhawow Nadar waa mahadsantahay Cabdullaahi boqolkiiba boqol waxaan si saay kale oo u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogto kuwa maqan kuwa dalka joogo madaxda muwaadiniinta agaasimaha gudoomiyaha dhammaan oo u mahadcelinayaa caawa horta waa habeen iigu farxad badan habeenada isoo maray oo sababa waxaa jooga waddankaygii intaasna fanka anigoo ku jira oo aan muuqanin waxa ii suurta gashay inaan waddankaygii markii aan imaaday inaan soo bandhigto heesahaygii life aan qabto wax walba aan sameeyo intaasna waxa sabab u ah dad badan oo aan ku sheegi doono oo i dhiirigeliyay garabkayga istaagay igu baabiyay iyo nabadda waddanka ka jirto magaalada markaas timaada inaad ku ciil baxdo oo fankaaga aad ku soo bandhigto haa intaas horta ii suurta gelisay waana farxad weyn oo aan la soo koobi karin dad baan ka sheekay doontaa dabcan oo fanka gacan kaga gaasiya duu ilaahay ma laakiin waxaan rabnaa bal in bilowga barnaamijkeena qofka fanku waqtigu dabcan soo gala ama munaasabada ku beegantaa ama waxa laga yaabaa xaalad iska normal ee waqtigaas in uu fanka ku soo galo goorme adiga ahayd markii kuugu horeysay ee aad dareentay in aad fanaanad noqon karto waxay ahayd markii ugu horeysay aan dareemay waxaan joogaa Nairobi waxaan sameyn jiray heesaha anigoo markaas ay ahayso wadaninimo oo wadanka dadka ku dhibaateysan waxa ka jiro wadanka aan joognay oo wanaagiisa aysan badnayn oo markaa caawa baxda lagu xiraa alla Soomaaliyeed joogilaa ma la xiri lahayn ma la qabaleysa heesay ka curiya jiraan oo aanan wali soo saarin laakiin xilli dhowaan soo saari doono waxaan u imaaday maama la yiraahdo Shamsa Cali macalin dad qaan Shamsuddin baan muusigista buu karriere iyo Abwaan Saciid Jinni Shume waxaan dhahay waxaan rabaa inaan heeso inay soo saartaan garabkaaga taaganay dhahayn ayagan la shaqeynayay oo xalfada iyo waxyaabo badan u raacaya jiro mikrofoonkii ugu horeeyay ee ii dhiibaan Bombasa joogay dadkaas horta fast igu guubaabi inay heesi karo oo i dareensiyay waayo qofka markuu cabsida ka saaro mikrofoonka uu ku siiyo oo saana loo heesaa intaa laga maraa muusiga meeshaana laga soo galaa ku dhawaa macalinkaaga wasalaam ay horta aad iyo aad markii aan Soomaaliya imaaday anoo iska joogo oo waddankaagi nabad uu noqday ee ugu programsan tahay aan waxaan galay ururka dhalinyarada qaranka kooxa badan aan arkay horta aan la shaqeynin danana la shaqeeyay danana la shaqeynayay barnaamij walba oo dowladda loo qabanayo barnaamij walba oo urur loo qabanayo barnaamij walba oo heel loo qabanayo horta asaga meeshan ka qabanayay taariikhda goorma ayad markay exactly hadaad ii sheegi kartid waqtigaasi aad dareentay inaad tahay qof codkeedu ku heesi karta oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid noqon karta kooda loliya 2010 dabcan munaasabadaas aad kusoo beegteen saan qiyaasaa waay maxaa qaaday markii kugu horeysay ma hees waxaa qaaday uu fanaanad Soomaaliyeed leedahay ama fanaan Soomaaliyeed uu leeyahay mise hees cusub oo adiga leedahay fanka kusoo bilowday markii ugu horeysay heesta aan qaaday waxay ahayd oo habeenkaas aan isku baroobay hees ay leedahay Xabiib Xasan Tooxo oo la yiraahdo jacaylkan igu ligligan waxaa kusoo xigtay hees kale wadaniya oo aniga aan leeyahay habeenkaas aan qaaday oo muusiga dhextaal intaan dhiiba la ii tumay ayadana dhiirigelin kale i gelisay isiiso adadeegan kasii qaaday waatan Muqdisho imid waay
كورن بالمركة المركة يكون بلعب نيس أرين تنا هنا فنان النقطة طبعا تدكو قف بس يكسر بلعبة هذا هو مجرد هذا جوجا تسكسو قادة المكروفان كيسكيسي جرتوا موسيقى شدت ما ملها ببلغة أنت تكتب مركة خارج كده جرت إن عاد كهيستو حفلة لها وكله إن قابس ده هاد كوب بلعبة بلعبة هذه مركة تسو بلعبة مركة هو رسم بلعبة يي وحن كوب بلعبة أصحاب هذا مركة جوجا مجرد الناس كهيسي جرنا يا أصحاب تسكو ما ده نللي ره ده عبد قادر في الفيل أو كمن يستوى غير قفي وعد مع ذاي ما فنان كاريو أو هيسان كوديبو عبسي يا مرقة بدن أنا جو فنكي جعل هذانا أنا السوبن دي كيرن أو حشود يا عبسي جو جرتو هذه جلستي والسوبن دي جاي وإني صورت الجشية الحمد لله مركب مقالة ذا ناي ما ذي دنا نالي شقية يا كدي بدنا أسك فريستو يا حافظ دنا أسك جو جاي أو هيسان بدنا أنا لي يا هاي أو حد على هيس تان سعدال إنا أسمي قبل أن صاحبنا هاي وأدا وجعلها لي هذا سمير عبد الله عيسى ninkii dadan muddo uu ka maqan yahay 2 sano ah hadii aad socodasho sahminaysa safar dheer sama iyo sidii roon ku soo laabasaadal anigana saaba furan niyad sax leh duacan garbahaaga saaray waa heestadi kugu horeysay waa heesti markaas aan qaaday oon duubay ugu horeysay heesahiiga hadda markan wadanka imaaday ka baxay oo adiga aad leedahay ha abuna iska leh laakiin aniga qaaday yaa heesta yusuf badana nili raada iska la laa naxriista abtiga ahaa waa yaa laxanka iyo muusiga sana laxanka يميرها سيا اسكول الموسيقى يوسف سبحان الله يتومي حمرا لو تومي حمرا لو تومي ولي بغرغ سميرا لو تومي طبعا او يدا هيستا سي ملكي لوسيا ها يدا لوسيا يدا لو تلا غلا اها marka erey waxaad kamid ah waxa kamid ah sidaas waxay hees aan geedkeeda loo qaaday qof laga maqay qofkaas ma laga maqay qofkaas ma qan oo loo duceynaa inuu soo laabto la rajaynaa insha Allah waan rajaynaynaa inuu soo laabto way way bal waxaan rabaa in daawadayaal heestaasi socdaal oo aha heesti ugu horeysay waa ay leedahay fanaanada daada yar ee Nadar Maxamed Cilmi isla markaana ah heesaheeda ugu horeeya ee fanka ay ku muujisay in aan ciyaarno oo aad ila daawataan qayb ka mid ah heesaas يا دعاء دعاء قربها قصاري
ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكونوا من الممكن ان يكونوا من الممكن ان يكونوا من الممكن ان يكونوا من oo dabcan dumar waqtiga jooga jacaylka hagooda ay aad ugu badan yihiin wali heesno caasimo samay way jirtaa hees aney iga turjumeysa oo aan qaatay isla heestaasina u leeyahay yusuf badane heestaas waxay ahayd muddo adiga laga jooga hadda inta aan wadanka ka maqanahay qof isku fiicneen qofkas xiriir aniga dhexeeyay dan family kamaysa oo goleen asaga inaan la sheekeysto qofkaas ilaa jira awgooda loo diiday markaasina waa taqaana Soomaali waa xanuunsaday qofkii farahayga qaadana ducadan qaadanayay waa xanuunsaday isbitaal aan galay waa la daaweeyay qof jecel haayna lama daaweyn karo heestan calaf
وأبتيجس أولي هاي يعني قاتي وأنا مركي ورئيس فن إن جلابي وبرتي هستس إن صوبان ديجو أجعل كي هاي عموجي حيلة هاي عذرو يا عاشق علماء القرآن كي علم سين سكوا ديجا معدين كرانو عين كي سلام الجرم لا بديس على شذا هدان عيد لك لجين عجه يسكو كان على فيسكو كان سمو وهستس هستس على فا أي رأس ما يصير ولا بحالة صديق هو جارك ترجع ويوسف بدنا كوسمي هستس ولا هي هستس مركا محيك بدأ شذا بعد مركا أتوه بنكتي ما جارت فرين تاسي خوف كله دراع ميسين جارين أو وابلج سو جد ببا جعل كنو بدا ما ذي ميسس كنا ما هو هستي حنون ده بدات مرقة بدن ودن كيو وجب حي قربان تجي فرما دي هستي إيه اللمسين اللمسين لكن وقت جسدان فنك أودين انقلب وانقلي لها وانا سمين لها هستس وقاضي لها مركا هستس قاضي سيد ما هستن سعدال مية كور ريس هستا ما هستن سعدال يهستا علف يهستا كليتو خولي أبوان كاسكالي ها الله هون حريستي هساس وهساس سقولها أمل ويالين وأني يا إنسان قاتي قعدت ذي دت سقى عيال كيس يوفن أنا نهين عن سوء سبونيسي وعن سوء سعر لولينا أنا قف إيسن قادن إن وحياة بدن وحياة جرب بروفيشنا عم شقوينا وقفكو وقلي كرو عم وقبن كرو بدن وحيس ويدينا فن كم حالة جهلا ما هنتي على جد حلا ما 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 أدوية كلي وحياة بكلي ده تكلان أذي أهان ما حصل هذا فنك ولا جهلا أم ولا جد حلا والله فنك وحب بدن على جد حلا أنا جا هنتي ده فنك وانك فريستي مركي دنا أنا كبحي ما يجيهن إن أنا سي جلو أن سي وضع برامج كذا إذا إنا أسكي جب جبين رواي دنتي عن لها كمان الجارين صاحبتي دخالي جسار عبد الله عيسى وحيو جوبا بس إن هي سهس أيضا بحين يسوي حلو سمين عيوم يلو البو wax walbiina ayada sameeyneysa aniga kaliya aan baxo oo aan ka jiifanin oo fankas aan si guubaabiyo oo si wado saar waxa kamid tahay wariyasha Soomaaliya waana qofka kaliya aan dunida ugu jecelahay waxa kale oo jirtay hees la yiraahdo qoolay oo kamid tahay heesaha هي مهمة دولة. فنك مهمة دولة قف بس يوغلا. أنا يلا ما أوغلا فنك. مدو أدل كيجي وبربر سنة. ومدنا أن كم أغنى. أنا فن أهم كدي فاعو. أو أن ده إس حسابي أنت عن لذي حسابين. وأنا أن جو بابيو. ومحالي روح كران كيجا أن كسم يو. هذا هس وحاجر تو الدنيا هو أركض. هسه أن وتجدون. ها. مدة كلام أوغلا وحيهت. arrimo jaceel iyo waxyaabo badan inay wadanka ka jiraan dalanteed caashiq ee dhalinta maanta ina asayna kala saaro oo jaceelka dhabta ah aan dareensiyo qiirad taasi qiirad la aan qaado oo qab suugeynada ka dhigto kuwa naceebkaana aan dareensiyo in aan hanti ka yeesto maanta uma nigelin qof walba si uu galay ani hanti ani ka raadinayo وما نقلن إن دنا كلا أنك لا يهمني جرتو لكن لبضاس لبضاس إن أكو عبر أم حالي أنا كل شو وأي أنا جو حال قف يا سياسة جسمي سنة لحمي سنة كله خين كرو ما لي أبغى أدي أنا كرش كوب حس ولي مرة كار معقول هو بدأ عذاب إنه لقو بحيو إنه وحبك أسوق لي أنا وحبي يجلس يجلس وقلينين هذا أنا أسي قبته oo maxaa la yiraahdaa ani aan isku daaliyo oo muddo aan u soo rafaado waxaan lagu rafaadin maxaa la yiraahdaa ma qabsamaayaan marka dadka qof walba si uu gala sida miisana marka adigu dhinacaas jihada siyaasadeed labadaas go'aan aniga inaan ka gaaro insha Allah waan rajeynayaa inaan ka guul gaaro way mar waxa ay tiraan markaan kooxdan ka baxay waan joojiyay maxay ahayd culayskii ku kalifay inaad bal waqtiga joojiso culayskii ugu kalifay wuxuu ahaa wadanki sida uu maleynayo muusan noqonin uu isbedelay waaye maxaa isbedelay oo aad dareentay wax badan ay isbedelay isbedel dowladeed ayaa dhacay waxyaabo kale oo inay soo laabtaan ama aqoona marka kuma siyaasadu waaye kuma jira fankiga siyaasada siyaasad kuma jira laakiin amnigiisa si kala noqday marka cabsi wal walaal cabsi aniga hayse daraadeed aan iskaga joojiyay iska fariistay xaafada deganaa iga soo rartay sahro gurigeeda iyo soo dejisay in ay dhiirig gelisay ay tiraado waxaan qaba qabtaa oo aniga wariye ahay siyaasaa ku si laabo laakiin xilliga aad ii sheegaysay 2010ka waan salaay wali boo maq waqtiga xamar timid iyo waqtiga u dhawaa aniga xamar waxaan maaday 2012 markii aan galay danan waa laabtay
waxay maaday daatiin ki dhamaadkiisa waa laabtay hadii raad maaday xilli dhow ha nisleeda xilligaasi hadda marka loo fiiriyo hadda amnigu uu ka duwan yahay waliba fanku uu helaa fursad uu ku kifaaxo oo meelo badan aad ku gaarsiisa si fiican waayo soomaaliya dalkeenni dabaqabadka uu helay heesa la lahaayo jirto wadani iyo heesahaygii ku jirto caawa soomaaliya dalkeenni dabaqabadkii uu helay darxumadiina deysoo diiftii dhammaatoo dayacii ka boodnaya dayaxan marayna dibnayaana noola celin adiga fanaaniinta soomaaliyeed hablaha dhinaca hablaha markaan eegna dabcan dumarkaaad ka mid tahay fanaanad miyaa jirta oo ka mid a fanaaniinteenna oo aad ku dayato jeceshahay dariiqeedii fanka iyo horumarka ay ka gaartay bal inaad gaarto wallaahi beentaa maahan aniga ahaanteyda anigaa dhan fanaan kasoo jeeda waa aabahay waa abwaan wuxuu ahaan jiray dadka maskixiyankeena ruwaayadihii hore waagii hore wuxuu ku beegnaan jiray fanka inkastoo hadduu iska daayay oo iska fariistay waxaa jirto fanaaniinta soomaaliya fanaanada aan ugu jeclahay waa xabiib xasan tuxo waad jeceshahay inaad maqaamkeedii oo kale gaarto iyo kasii fog ma garatay marka fanaaniin badan oo waaweyn oo waxaa jirta aan zaa-id u qiimeeyo wixii fanaan oo soomaaliyeed oo dhanna waa taageersanaya aniga hadda colaad uma kala qabo ragga fanaaniinta da-da yare hadda jira iyo kuwii hore fanaankee jeceshahood isleedaha dabcan siisa ama waad jeclaan lahayd inaad heyse la qaado inta aad fanka ku jirto wallaahi kuwii horena fanaan aan jeclaa uu jiraa laakiin waa xanuunsan yahay allaha caafiyo waa maxamed suleyman dabcan jarmalka ku xanuunsan yahay fanaaniintan yaryaree dambena wallaahi waxaan qiimeeyaa ila yar ree nairobigaas dhinacaas aad macnaha darisnimadaas darisnimo keliya ma waa dadnimadiisa qof walba waa kasbashadii ka keensada uu kaa keensa waqti aad isla joogteen aad weli marka hays isla qaadan isaga intaad ile waan rajaynaynaa inay isla qaadan hadaba qorshahaas ku jirtaan waa hagaag weli suugaanta ka mid a heysahaaga ayaan oo badaha sida aan filayo weliba adoo daayar iyo inta aad heyse samaysay waan isleeyahay weliba waqti kooban ku samayso weliba heyse ku gaara fanaaniinta da-da yar waxaa lagu yaqaanaa inay heysihii hore dib ay usoo cusbooneysiiyaan iyadoo taasi aragtiyo kala duwan ay samayso oo fanaaniinta hore qaarkood iyo abwaaniintuna qaarna ay soo dhaweeyeen qaarna ay dhaliilayaan ma rabo doodaas hadda inaan galno laakiin adiga maxaa kaga duwan tahay fanaaniintaasi heesihii hore loo qaadi jiray qof walba dabciyuu leeyahay ani hamigaygu waa inaa fanka heer sare aan ka gaaraa oo danaha aan leeyahana ay ii fulaan oo dalkayga u dhisma jaceylkan isku qasmana aan kala soocaa hees hore loo qaaday waxaa loogu qaaday dan meesha taalay ee brogram laga lahaa laakiin kuwayga waxay ku salaysan yihin brogramka aniga aan ka leeyahay waana gaari doonaa insha allah welima waxaad u aragtaa jaceylka inuu qasan yahay marka dhinaca suugaanta wuuna u baahan yahay in lagu cabiro lagu kala saaro si fiican hay waa qasan yahay ilaa hadda maxaad wadadiisii ka haysaa wax badanaan ka hayaa waa wadadii badbaadinta ku kala saaran hay waayo waxaa jirto hees dhahayso in jacaylku silic yahay sagtinaya dhib leeyahay sakaraad adduun yahay sida lagu daweeyana saldhiggiisu guur yahay ruux saqiir ah mooya ruux 18 jira oo garan sifaalaha qofkaan iyo qofkaan markay inmuu daawada socdaan oo isku dheeraadaan waxaa muhiima inay danti ay lahaayeen ay gaaraan waa inay isguursadaan owlaad ay dhalaan ay meel degaan ha adinkoon tii gaarin soona daalaya waxaa laga yaabaa inay dhanka famili ka imaado inuu ninkii gabar kale kaa jeclaado inay naagtii lacag kale kaa raacdo oo nin kaleetoo lacag haysta ay kaa raacdo waxyaabahaasaan rabaa inaan looga tanasulo heesahayga badanaa sida dabanjirka dhayr uu leeyahay leedaha sida ka muuqata heystan maya ruux sakhiir ah mooya ruux 18 jira waa u garan sifaalaha qofka 18 jir waa garanaya laakiin cunug sakhiira ma garanayo laakiin ma moodaa waqtigan oo dadka waxbiinaya inay iyagu ugu horeeyaan way ka tanasuli doonaan insha allah weliba waxaad ku jirtaa agekaasa dabcan aan qiyaasaya inkastoo dumarku aysan jeclayn da-da in dib loo weydiyo maya da-deeda waa ka weynaha saan rajay ma raba hadda weliba inaan ku weydiyo su-aal maca way madal aad baa u mahadsan tahay maxaad jeclaan lahayd ama heesahaada heesta aada ugu jeceshahay oo aad usoo qaban lahayd dabcan daawadayaasha daawanaya barnaamijkan fankii suugaanta gabagabo ma ahan laakiin bal heesaha heesta aad ugu jeceshahay oo dareen ahaan adiga aad aada u xiisayso weliba dhegaysato waqtiyada qaar laga yaaba intad dhegaha dhegta gashata inaad dhegaysato weliba heestaadii heestee jeclaan lahayd inaad nasoo qabatay heesta qoolay qoolay macnaheeda bal qoolay waa
وحا اسكله ابوان وحا لو سميه سهر عبد الله عيسى ابوان اسكله مغ عيسى لما اوغلم يا ان لا شي وي ولا اوغل يحي اسكو ابوان كينا اسكله يوسف بدل ها واي وحا لو سميه سهر عبد الله عيسى يا صاحب كيد قالي غيو واي او اس اوغلن مغ عيسى انا شي لكن انا شيغايو وا غرت اسم ما اسو هي لدا قليه قياس تله قبر كيغن قادو قنير سره ودولو قفنا هيغ ليخينا انن كي قمنا قلكو سيخده اوغو جي وا غرت حس وا نبض ما انا دغال كميدير لا دغال كميدير وا ان لغه ما قيا عدينيس ابسولاد وا حن فيلا طبعا ان زياره داونايسو ان برامج كان اوليبا هيستن مركي اي مقشدين عيد اي اسي جي سدونتو مركين تاني حبد كشدونتو بل هيستا سدا وديال قولي ايا ربا مركنا ان انا وياره دا ودياشين يا دهان قساريو قبويو قنيعات
haystale qabarkaygana qaado un yar saraw duulo qofna hayga leexine inaan kii qumana qulku saaxada uge qulayahay qaystale qabarkaygana qaado un yar saraw duulo waa hagaag daawadayaal heestii qoolay oo ka mid ah heesaha fanaanada Nadar Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd. Barnaamijkeena fankii suugaanta ayay qayb ka ahayd. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay daawadayaal, iyadoo aan filayo suugaan kala duwan, heese macaan oo dhinaca jacaylka u badan inaad caawa barnaamijkeena ku daawateen. Waxaan filayaa dhinacii fanaaniintii abwaanadii hore ee wadaniyadda xoogga saari jiray in ay masraxa ka maqan yihiin oo hadda ay u jihaysteen dhalinyarada cusub ee dhinaca fanka ah heesaha jacaylka u badan, inkastoo wadaniyaddan aysan ka marnayn. Maxaa keenay in fanaaniinta cusub ee da'da yar tilaabada kuwaad ay qaadaan ay noqoto hees jacayla in ay soo bandhigaan? Waxaad moodaa dadka dareenkooda inuu dhinaca u jeestay oo bulsho wada jacayla inay noqdeen Soomaalida? waqtiyadii hore waa la issiin jiray dadka, la isma jeclaa jirin. Markay isguursadaan dareen helaan, markaas isjeclaan jireen. Laakiin hadda jacaylka jira wuxuu yahay in banaanka la isku jeclaado, oo naagta marka ninka uu amaano ama ninka naagta markay amaanto uu soo jeesanayo, zaid la isku qiimeynayo. Maisleelaha marka hore suugaanta jacayl way jirtay, laakiin waa la asluubey jiraysuugaanta hadda la qaadeen dhinaca jacaylka. Hadda waxba nooma qarsana. Meesha ka socotaa nolo maasanta. Dabcan qofba waxba u jecel yahay in bulshada uu u tilmaamo ama uu u jiheeyo, inkastoo aad ii sheegtay ujeedooyinkii fanka aad usoo gashay iyo weliba meelihii aad ka bilowday. Marka laga tago fanka, xubigaaga kale muxuu yahay ee ugu horreeya aad jeceshahay ama aad samayso waqtiyada aad fursadda leedahay oo kale, mise waqtigaaga intiisa badanba waxaad ku bixisaa fanka? Maya, waqtiyadeyda kale waxaan ku bixiyaa, waxaan la shaqeeyaa ururka dhalinyarada qaranka, waana wacyigelin. Weli waa fanka joogta? Haa, maya, fanka waa ka baxay markaas. Maxay dhinaca iyo bulshada in la dhiirrigeliyo wacyigelin gasho? Waa gartay. Dad badan ay isweydiinaya, maybe in wajiga uu ku cusub yahay qaarkood oo aysan si toosa TV kaaga daawan, kuwo kale ood istaqaaneen oo siyaabo kala duwan u kulanteenna inay jiraan ayaan filayaa, oo markii ay ku arkaan madurba ay ku xusuusan doonaan. Sideed doonaysaa inaad fankaaga degdeg u gaarsiiso bulshada ay Soomaalida ee tirada badan ee weliba shanta qaaradood ku nool, adigoo dareemaya mararka qaar culays sidaad sheegaysa inay jiraan? Marba universal dan soo fariistinan gaar ayna maleynaya. Waayahay, waxaan filayaa inaad asiibto dabcan meeshii ugu mudnayd oo istaahilkeedu ahaa waddadii loo marayana inaad joogto caawo, maadaama TV-ga universal shanta qaarado adduunka laga fiirsanayo Soomaalida joogto ay wada arkayaan inaad si toosa lagaga daawanayo barnaamijkan fankii suugaanta. Waxaan madaa gabagabadii barnaamijkan aanu soo gaarnay, maxaad jeclaan lahayd caawo inaad dhahdo oo wax yaraba ha ahaato dhinaca suugaanta, dhinaca kale madadaalada, maadaama aad dhinaca jacaylka jeclaad inaad dadka wax badan kala saarto wixii isku qasmay, muxuu yahay ujeedkaada caawo ee dhinaca bulshada aad u tilmaamayso weliba? Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ee aan ku helay TV-ga Universal, wuuna ii suurtageliyay Ilaahay subxaana watacaala, ka sokowna sabab uu yahay injineer Axmed Abuukar. Injineer Axmed Abuukar oo Muqdishoan laga joogo? Haa, aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa, waan isalaamayaa. Waxa kale ummadda aan dhihi lahaa, horta waddankeenni waa nabad, caradeennu waa nabad, ummaddeenni iscanaanato way is wada cafiday. Garatay? Ma la hubaataa? Si fiican. Waaye. Waxaan rajaynayaa in dhammaan inta maqan inta joogto inay guwaabadeeda qaadan doonaan. Midda kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha maqan ama fanaaniinta ha ahaadaan ama odayaasha ama waxgaradka, dhammaan Soomaali weynta naga maqan waddanka, inay waddankeenni nabad yahay, ayna suurto gashay. Anigu waa ka baqi jiray markaan waddanka ka maqnaa, waxaan dhihi jiray Soomaali waa lagu dhimanayaa. Waaye. Dhimashada inkastoo Ilaahay ahaayo. Caawana la joogtaa laakiin? Caawa, waxaan aaminsanahay, waan akidsanahay, rumaysanahay dadkan u sheegaya inuu waddankeenni nabad yahay.
wadamo kale waxaa jira marka hadasho hadalkaaga inta lagu qaado bari boolis albaabka ku soo istaaga laakiin taas ma nuu jirtaa anaga nadiifa kana colaad waa dhamaatay in la cararo waa ceeb caradii nuu soo laabtaan lahay madar gabagabadii stage jeceshahay inaad barnaamijkeena ku soo xirto oo aad noo doorto daawadayaashii anigaba hees indhargarad la yidhaahda idiin dooraya laakiin heesta intaan idiin doorin ka hor waxaan rabaa dhammaan asxaabteyda ma kala sheegi karo inaan salaan hawada u mariyo hooyadeydaan jeclahay Falxada Warsame Cabdi aabeyga Maxamed Cali Macawaale awlaadeena dhammaan walaalahayga waalidiinteyda meel waliba joogeen cimrigiina haraayeen layaa caafimaad ku waara asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogaan farxad ku noolaada kuwii maqana dalkooda Allah u soo celiyo kuwa joogana Allah ku aamansado ummad waxaa idiin doorayaa hees la yiraahdo Indheer Garad waxaa iskale abwaan la yiraahdo abwaan Jabane magaaladaanu joogaa mirada miraha ay laxan kaba asaga iskale waa heystan Indheer Garad bal dabcan ma haysatid qalabkii muusigii dabcan cid ku garaacaysa sida aan filayo laakiin waxaan rabaa bal codkaaga oo kaliya in aad qayb yar oo heystaasi ka mid aad ku luuqaysid kugu iriye inaan yahow aday of wareemo jacaylkaan abuurniyo ma iloobi wacadkii amar ilaahay anoo aadmi ku jecel inaan kala irdhoone arrinkeeniyo maqan haddii aad ogaalayd sidaan adiga kuu ahay kalgacaylkana uga inaan ku idaranahay Indheer Garad hadda tahay haa marna imaadi lowdeen cabdala imaadi lowdeen madar aad baad umaadsan tahay dabcan waxaan filayaa Jabane abwaanka weyn heestaas inay tahay aad u caqiba badan marka laga eego erayada ku jira waliba oo ah hees jacayl waxaan insha Allah hadii waqtiga uu noo suurtageliyo Jabane qudhiisa in mar barnaamijkan ku marti qaadi doono heestaasi heesa kale uu ku sameeyay fanaaniinteena kale uu sameeyay inaan ka wareysan doono daawadayaal heestaasi Indheer Garad ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan ee fanka iyo suugaanta oo aanu toddobaadkan ku wareysanay fanaanada da'da yar fanka ku cusub codka macaan muuqaalka wanaagsan ee Nadar Maxamed Cilmi oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee fankooda jeclaad inay ku ciilbaxaan iyaga oo jooga dalkooda hooyo ee Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho daawadayaal waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan asxaabtii barnaamijka gacanta iga siisay ee TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho xarunta waliba studio-han ka howlgala waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Injineer Axmed Abukar oo barnaamijkan isku dabaridkiisa qayb weyn ka qaatay tan iyo tan dib u kulmi doona daawadayaal waxaan dhamaantay bidi kaga tegeynaa sida ay nabadgelyo wa billahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Thank you.
maqan إن درجات داها تهيئ